gobolada la tartamaya gobolkan ila annagana maxaa gobol nooga dhigu na looga dhigu waa qaarkood haddaad baalasho doonto ka heli maysid haddaad goobisto doonto ka heli maysid waa haddii aad tabajaro doonto ka heli maysid damaahan lagu hadlay isqabto maaha baarlamaanka Soomaaliland ee markii hore lahaa gobolkan waanu aqoonsanaynaa oo waanu u codaynaynaa ma markii madaxweynuhu soo qoray bay dib u baxeen markii guri jeelahaa labsaalax baan jeebka u soo gelinayaa gobolnimadii gabiley meesha ka baxeen dee garan mayno qarankana aynu wada difaacanno wixii inagu aynu isku hayno iyo wixii dhexdeena ahaana aan meel dhiganno gobolkii gabiley wuxuu u qalmaa gobol eeya baaxaddiisa markaad eegto iskuullada ku yaalla dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare markaad eegto jaamacadaha librari aan Soomaaliland ku oolin saylada xoolaha lagu iibiyo meelaha ma garanaysaa ee magaalada laga soo galo town blaynka magaalada iyo wadooyinku say u samaysan yihiin hudheelada waaweyn ee magaalada ku yaalla ee aan tirada lahayn qabileyshi ka cambiran ee magaalada aanad waddo iyo laba iyo saddex iyo afar iyo toban toona lagu sheegi karin meheradaha ku wareegsan magaalada ee dacalkii kastee aad uga baxdaba ganacsigu ka furan yahay dee kaasoo kale ninkii haya dee isagana waa la siinayaa gobolka eeda cismaan abwaan kujare oo ku sugan magaalada gabiley iyo caasimadda gobolka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay gobolnimada gobolka gabiley isagoo sheegay in gabiley u qalanto gobolnimo maadaama ay tahay gobol leh baaxad iyo babuleshan waxaana uu intuu gobolka gabiley ku sugnaa u aad ula dhacay waxqabadka ballaadhan ee ka muuqda gabiley sida wadooyinka jidadka isu socodka ganacsiga waxaana uu sheegay in gabiley marka la barbar dhigo gobollada waaweyn ayba kaba baaxad iyo babuleshan badan tahay sidoo kale waxa uu farriin u diray xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale golaha baarlamaanka Soomaaliland ugu baaqay inay ansixiyaan gobolnimada gobolka gabiley maadaama ay buuxisay shuruudihii gobolnimo sidoo kale waxa hoosta ka xariiqay in qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maanta lagu soo duulay isla markaasina bulshada reer Soomaaliland ay u diyaar garoobaan difaaca qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan uu yidhi maanta waxaan joogaa gobolka gabiley waxaan joogaa ilaa shalayto magaaladan gabiley markii aan dhex maray ee aan eegay ee aan qiimeyn ku sameeyey shacabka deggan dhismaha magaalada wadooyinka iyo toonblaynka deegaamada ku xeeran baabuleeshinka aqoonta taalla iyo jaamacadaha iyo iskuullada waa magaalo u qalanta gobol waan odhan karo gobollada kale ee waaweyn ee Soomaaliland qaar ka mid ah ama way baaxad la eg tahay ama waabay ka weyn tahayba markay sidaa tahay haddii aynu nahay reer Soomaaliland waxaad moodaa inaynu taakooyin muydhan isu tuurayno oo aynu xaasidnimo ka shaqaynayno gobolkani wuxuu u qalmaa in gobol eeya laga dhigo dalkana waynu wada leenahay ma kala lihin dalka waa gobol Soomaaliland waa gobol cid kastaa degi karto waa gobol babuleshka Soomaaliland oo dhan ka dhexeeya waxaad moodaa in taakooyin loo tuurayo qolo waliba ay leedahay annagana annagana way kana dunidu ku socon mayse gobolkii u qalma ee kale ee baaxadda ay leedahay iyo baabuleshka ay leedahay oo kale leh qiimeynta ku soo baxa iyaguna kama xuma shacabka Soomaaliland iyo magaalooyinka Soomaaliland waa isku mid laakiin intaa kooyin loo tuuro oo qolo waliba tiraahdo iyagoo qabyaalad ka shaqeynaya iyo waxaynaan garanayn ay tiraahdo gabiley maxaa looga dhigayaa gobolka annaga na looga dhigi waaye meesha ma taalo ciddii u qalanta inay gobol qaadato ama degmadii u qalanta inay gobol eeya qaadato ha lagu taageero qoladii mucaaradka ayda berigi dhaweyto guddida ictiraaf raadinta gobolka la kulantay ee la faqday markii gobolkan la soo qoray dee waxay dib ugu baxeen ma garanayo ninkii guri jeelahaa labsaalax baan jeebka u soo gelinayaa gobolnimadii gabiley iyo raggiisii meesha ka baxeen dee garan mayno waxaan leenahay meeyay do gobolkii aad ugu baaqisiin gobolkii gabiley wuxuu u qalmaa gobol eeya baaxaddiisa markaad eegto iskuullada ku yaalla dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare markaad eegto jaamacadaha librari aan Soomaaliland ku oolin saylada xoolaha lagu iibiyo meelaha ma garanaysaa ee magaalada laga soo galo town blaynka magaalada iyo wadooyinku say u samaysan yihiin hudheelada waaweyn ee magaalada ku yaalla ee aan tirada lahayn ee gobollada ku yaalla caasimadda 5-star-ka midana la midka baabuleeshi ka cambiran
المجال هذا عامد وضوء يلا بقى يصدق يا عفري طبعا تونا اللي مش هيجي كرين مهر ضاع كوري كسر المجال هذا يدعى الكي كستي عاد وجب حضر بقى جنس وكفر يعني ده كاس وكلا نين كي هيا ده سكان والله سينا يا قبل كأيضا نين كي عن هاي نوما ده ما هاي نادى لوجها قبته ما قبل الله لا ترتمى يا قبل كم إيران نحن محق قبل نلوجدي قوة قاركود هذا بارشل دون تكيل ميس هذا جوبيست دون تكيل ميس وهديات مشرد دون تكيل ميس تما هين لغة الله سقط تما بارلمانك سومالن إمبر بدينا عيدونا وشيرارنا يا إمبر كورال هاب قبل كم وانو قوسننا وانو عضيننا إمبر كيم بده حوينو ساق ربع ديبو بحين من رجع قدين كه هاي أردي لا ها قبل يبان نجوب اللي قلنا واقعنا هاي ونجا النجا أو هاينا عاد كهانا للسيو واحد ملاينا يا ال يوم ندي مانتا دور شوي بالقلة يا يو نكيل الوجه قبته يوم نقول الوجه قبنا يا لكن إن لا يدا هذا محاج قبيلة لوج ساقرة يوم محاج قبيلة يو كل يل كل يل كل يل لوجر دقيا قبل ماشى ما قبضته وحنو شيء جا قرن كان والجسود دولي من أول بوال الجسود دولي أنت هيدو كيس إيه جسان يا الله جاهز قبر إنسان على الدقان طويل قرية لا هذا إيش أنا سكايها كويكتها يا يدوم كل شيء سكوا يجي سام بأفرت كونه والله يدك سافرست وذوق تهين دنا عبر يجا يا دنا عن قلبات كوي مك أشبوت كسوا بيرتي and يا دنا عالصوماليا أنت بوا والله ينوي سوشي بكوبي أو دجال باي نقص على سياسة يمد دبلوماسية ديد يمد قري يمد شبه ديد بدولة بقى ونقص على سيدي قرن كان له دفاع لها له ديال جروب عدو قال له دفاع لها افيا ادم بقى سيدي له دفاع لها قرن كان له ديال جروب السيرية كان هو انه السيرية انا ماشي على قصار دور شوي كان انه ولو بنيك يا دوريسو دي وعده اللي عندكم هاي ستو لو دي ماي لكن سنه بتقلي انا عن وعدينه een qaran kana aynu wada difaacno wixii nagu aynu isku hayno iyo wixii dhexdeena aan meel dhigano maanta suur baa la naga hayaa oo koono walba la naga soo fadhiistay waxaan la doonayaa in qaranka aynu dhisanay la dumiyo aynu 30 sanado inta ka badan ku soo tabcaynay baa loo soo dhila dhaansado dhanqare looga soo dhaansado way la xajiyay telefishanka qaranka gibilay